guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi gaar ahaan garabkii uu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo saddex xubnood oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa maanta doortay guddoon kadib doorasho ka dhacday xerada Afisooni ee magaalada Muqdisho. Doorashadaasi ayaa waxaa ka maqnaa garabka uu hoggaamiyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo hore u sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorashadii maanta ka dhacday xerada Afisooni. Hoolka ay ka dhacaysay doorashada ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya, iyadoona toddoba xubnood oo kaliya ay guddoon iyo guddoomiye ku xigeen iska doorteen, isla markaana aysan doorashada ka qayb ahayn garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Guddoomiyaha guddiga doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa waxaa loo doortay Qadar Xariir Xuseen, iyadoona guddoomiye ku xigeen loo doortay Najiib Xuseen Somaale, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro. Saad u jeedeenba toddoba xubnood oo ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray, waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland Qadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Waa dareemayaa kolay xil adag weeyeed, marka bal khayr iyo barako ayaan rajaynayaa. Waana idin salaamayaa dhammaan. Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana uu guddoomiyaha gobolka sheegay in loo baahan yahay in la isku tanaasulo, halka wasiirka uu isna tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Doorashadan doorasho waqtigeedii kadib dhacday ayay noqotay isqabqabsi badan, muran badan, isku day badan oo murankaas meesha laga saaro ayaa la isku dayaya in muddo ahba muddo dhowr bilood ah ayaa arrinkan doorashada Soomaaliya ay u xayirayd, iyadoo la rajaynayo si consensus ah in wax laysula meel dhigo. Waan ka xumahay inay ku dhammaan weyday sidii cid kasta oo hawshan u istaagto ay isugu dhabar jabisay, laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay guulna ah maanta doorashadii inay noo dhacday si transparenti ah, muuqata, shaki iyo mugdi uusan ku jirin inay noogu qabsoontay. Waxaan rabaa marka xubnaha guddiga ee doorashada qabsaday ee ka kooban toddobada xubnood inaan si gaar ah ugu mahadceliyo inay doorashada qabsadeen oo ay hoggaan samaystaan kasukow. Jilib xirkii doorashada Soomaaliya ay u jilib xirayd ayay fureen. Marka waxaa noo fudud marka wixii maantay ka dambeeya in doorashooyinku si habsami ah ay u sii socdaan. Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaasu inay ugu filaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo isortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fariistaan si ay doorashada qaybta uga aadaan ay uga qabsadaan. Muhiimkana waxa uu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meesha anaa uga mahadceliyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland dadkii ugu dambeeyey oo meeshan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka
labadaba waxa saaran mas'uuliyad culus cadaalada laga raba xubnaha ila shaqeynaya isku wada ayaga laga raba maanta samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinka la soo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdana guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga raba ayagana waa qayb ka mid ah waxaan rabaa inaan maanta munaasabadan uga faa'iidaystaa arrin haddii aan la helin nabadgelyada doorashada in la sugo oo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan booliiska si fiican loogala shaqaynin oo wax kasta oo qalqal keeni karo doorashada inay dhacdo in la xalliyo oo laga hortago oo gacan lagu siiyo hay-adaha amniga aan laga shaqaynin ma suuragelaysa inay dhacdo doorasho xalaal ah marka qof kasta oo soomaali waxaa saaran mas-uuliyad nabadgelyada inuu gacan ka geysta ah ra-iisul wasaare sida uu ballan qaaday doorashada inay si xalaal ku dhacdo annaga oo xukuumaddiisa ka mid ahna waxaan diyaar u nahay inaan gacan fiican kala qaadanno oo ka shaqayno arrimahaas wixii shaqo ah iyo wixii waajibaad oo leenahay in aan gudanno guddiyada doorashooyinkana waxaa xil gaara uu ka saaran yahay oo adduun iyo aakhiro lagula xisaabtamaa oo ay soomaalina ku baran doonta oo lagu ogaan doonaa cadaaladda ay falaan iyo wixii wax u sameeyaan doorasho xalaal ah oo dadka dhan ay wada arki karaan oo si wanaagsan u qabsanto ayaga ay ku xiran tahay inay qabsanto soomaalida inteeda kalena inay gacan siiyaan oo nabadgelyada laga taageero si ay doorashadaas u wargeliyaan soomaalida inteeda kale laga rabaa doorashadan maanta dhacday ayaa imaanaysa iyadoo maalin koor uu gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka soomaaliya cabdixaashi cabdullaahi uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn doorashada xubnaha gobolada waqooyi iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu soo dhoweeyey gudoonka ay maanta ay doorteen garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhanka kale garabkii guddiga doorashooyinka somalilan ee uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare ayaa iyaguna maanta doortay gudoomiye iyo ku-xigeen waxayna gudoomiye u doorteen saleebaan caydiid cismaan halka gudoomiye ku-xigeenna ay u doorteen cabdishakuur abiib xayir doorashadani oo ka qabsoontay teedhada fisiyoon ee magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ee gobolada waqooyi ee somalilan goobta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya doorashadan ayaa waxaa ku baratamayay qadar xariir xuseen iyo sidoo kale maxamed cabdullaahi jirde iyagoona ku tartamaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi waxaana ka tanaasulay maxamed cabdullaahi jirde isagoona u tanaasulay dhiggiisa tartanka kula jira qadar xariir muuse xubnahan doorashada qabsanaya ayaa tiradoodu waxay gaaraysa 7 ruux waxaana xusid mudan in uu ka maqnaa garabkii kale uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya saad u jeedeenba 7 xubnood oo ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka ee somalilan ayaa maanta sida loo madlanaa galay gudoonkoodii doorashada gudoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya isku wada raaceen noqday gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Soomaaliland Khadar Xariir Xuseen sidoo kale waxaa goobta lagu qabtay doorashada gudoomiye ku-xigeenka guddiga waxaana ku loolamaya Najiib Xuseen Soomaali iyo Amaal Mustafa Muuse waxaana ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka guddiga Najiib Xuseen Soomaali kadib markuu soo gabagabooba doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Soomaaliland ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ugu horeen wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale gudoomiyaha xaqiijinta qoondada haweenka ahna gudoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed oo goobta ka hadla ayaa waxay sheegeen salaan kadib runtii maanta waxaa farxad iyo guul inoo ah inaynu halkan ku soo gabagabeynay mid ka mid a dhismihii iyo haykalkii maamulada guddiyada doorashada dalka oo ahaa guddiga siidka ee somalilan waan ka xunahay aad baan uga xunnahay inuu dib u soo daahay oo aad uga dibdhacay xilligii loogu talagalay oo ahayd inuu qabsoomo laakiin maanta inuu aynu noo gabagaboobo oo sidan inoogu soo dhammaado waxaa runtii ay tahay guul anigoo ku hadlaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo magaca ra-iisul wasaaraha halkan waxaan ku idmanayn ama farnayn maanta inay doorashadanu inoo qabsoonto waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ee guddiga la doortay ee hore loo soo magacaabay gudoomiyaha ay doorteen iyo gudoomiye ku-xigeenka
doorashada sida qurxo badan u dhacday kalsoonida leh oo runtii aad iyo aad aan ugu farxanay. Waxaan maqlay waxay ahayd gabar loo doorto guddoomiye ku-xigeen, laakiin waa laga qaaday. Waxaan rajaynayaa marka xogayaha guud gabar laga dhigi doono haddii ilaahay raalli ka noqdo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lagu doortay tendada fisiyoneys. Runtii doorashadan doorasho waqtigeedii kadib dhacday ayay noqotay isqabqabsi badan, muran badan, isku day badan oo murankaas meesha laga saaro ayaa la isku dayayay in muddo ahba muddo dhowr bilood ah ayaa arrinkan doorashada Soomaaliya ay u xayirayd iyadoo la rajaynayo si consensus ah in wax la isla meel dhigo. Waan ka xumahay inay ku dhammaan weyday sidii cid kasta oo hawshan u istaagto ay isugu dhabar jabisay. Laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay guulna ah maantay doorashadii inay noo dhacday si transparenti ah, muuqata, shaki iyo mugdi uusan ku jirin inay noogu qabsoontay. Waxaan rabaa marka xubnaha guddiga ee doorashada qabsaday ee ka kooban 7 xubnood inaan si gaar ah ugu mahadceliyo. Gunaan Adki ayaa waxaa goobta hadalka jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya General Mukhtar Afrax. Maanta waxay noqotay maalintii ugu dambeysay oo la doorto guddiga doorashooyinka qaranka qayb ka mid ah oo muddo taagnayd. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahadceliyo dad cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana waxa uu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahadceliyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland dadkii ugu dambeeyey oo meeshan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas-uuliyad culus. Cadaalada laga rabaa, xubnaha ay la shaqeynayaan in isku wadaan iyaga laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii la soo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane guddiga doorashooyinka dhammaanteeda laga rabaa iyagana waa qayb ka mid ah. Raxiyo Maxamuud Yuusuf, Samnius TV, Muqdisho.